كسو دواد وراركيو قدن باي ورباهنتا عالان سيدا ميديا حوغا حساسيا يان كلو وداغيا تاليات دقمو او دقال لغود ديلي ايا حالادا او فرها كباحدي دقال حوغن او لسو شايغيو لح ايا طوان سانا كدب ودوين مهيمو اها مقالادا مقدشو او حدا لليا هاي والا فوري ففاهينا ديرادا هاي ايا كسو بحايا قسارة كرنا شاي دقال علوس او كسو عدو قدها دقمدا بردالي اي قبل كباي kaaso u dhaxay ciidanka koonfur galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan halkaasina jilbaha la isku laabtay dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen degmada Bardaale oo ay ku sugnayeen ciidanka daraawiishta koonfur galbeed qasaar xoogan halkaasii uu ka dhashay wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid aad u xoogan isla markaasina labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan sida ay sheegayaan dadka deegaanka ah dagaalkaani ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana kamid ah dadka dhintay saraakiil sare oo ku jiro taliyaha degmada Bardaale Allah u naxariistay Cali iyo Booro taliyaha ayaa waxa markii hore soo gaaray dhaawac halis ah kaas oo saacado gudahood oo ku geeriyooday sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka isla mar ahaantaasina lagu kalsoon yahay maadaama magaalada dhexdeeda lagu dagaalamay xaaladda ayaa wali kacsan waxaana sii xogaysanaya dagaalka ayada oo gurmad ay helayaan labada dhinac sidoo kale dagaalkani ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay maadaama korkooda lagu dagaalamayay muddo badan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaabulan habbeeleed ayaa horay magaalada looga saaray kadib dadaallo la sameeyay si loo soo afjaro colaadda ka taagan halkaasi Bardaale ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd colaad beeleed saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmadaasi oo ka tirsan gobolka Bay si kastaba ha ahaatee taliyaha degmadaasi waa uu geeriyooday kadib dagaal xoogan oo halkaasii ka dhacay waxaa maanta dib loo furay wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho kuwaasi oo xirnaa muddo ka badan 16 sano maamulka degmada Dharkiinley oo howlgal culus ku qaaday ayaa ku guuleystay inay furaan wadooyin ku yaala degmadaasi oo ay shakhsiyaad gaar ah ay guriyo ka dhisteen gudoomiye Yuusuf Xundubey oo howlgalkaasi horkacayay ayaa sheegay in dhammaan wadooyinka xiran ee degmada Dharkiinley ay furi doonaan sida loo isticmaalo waxaan ka soo shaqeynay oo aan ka rarnay dad deganaa jidadka oo guriyo ka dhistay haddana waxaa noo dhiman wadooyin kale oo aan ka shaqeyn doono ayuu yiri Xundubey sidoo kale gudoomiyaha wuxuu sii raaciyay qorshaheena waxa waaye inaan furno dhammaan wado kasta oo uu roob xiray iyo wado kasta oo u xiran Cali Garoob iyo ciddii sharci darro ku degan inaan bannay dhahno ayaa naga goona ayuu yiri dhinaca kale shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinley ayaa soo dhaweeyay tallaabadan uu qaaday maamulka degmada ee lagu furayo wadooyin muhiim ah oo degmadaasi ay shacabka isticmaalaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xogga xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa beesha Habargidir oo hablahoodii soo hubeeyay isla markaasina u hanjabaya beesha Shiikhaal waxay yiraahdeen dhalinyaro badan ayaa u dhamaanaya hadii la dilo dambiilihii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali isla mar ahaantaana waxay sheegeen xataa in ay gabar siinayaan beesha Shiikhaal ha guursadaan ama ha gubaan ayay leeyihiin isla mar ahaantaani gabdho badan ayaa hub soo qaatay waxa ay taagan yihiin Shiikhaal waxaan ka dhigaynaa timo la xiiray qodobadaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir calan sida Somali TV follow soo dheh anaga culumaana Sayid Cali culumuhu ka soo jeeda ararki guroona waa culumno saax garati maahan aasata Sayid Cali macalin daawud aa lagu aftariska ilaa yaa waa macalin warkaa ka baxa daaradan wana cadaalad waa la waay oodan gacmaha taagtaagaya saas dhahaya ciyaar suuqna way sidas u shaqaysaa ciyaar suuq waa noo joogaa alkoolista ayaana waa noo joogaa Sayid Cali sharciga islaanka ha hela haduu waaye kanaa shaqeyhaya kan Shiikhaal timan la xiraa laga dhigaa timan la xiraa sidaad aragteen hablo badan ayaa u soo hanjabaya beesha Shiikhaal ayagoo isa soo hubaya isla markaasina ku sugan magaalada Cadaado waxa ay leeyihiin odaga xataa way aflagaadeeyeen Allah u naxariistay luul aabaheed waxa ay leeyihiin odaga saqajaan waa gacnaha taagtaagaya hase ahaatee haddii wiilkeena xukun dil ah lagu xukumo Shiikhaal iska dhaafe dadkii xukumay oo maxkamadaha joogay ayaa ayagana loo dilaya ayay taagan yihiin saacado ka hor ayay ahayd markii nin baraha bulshada soo fadhiistay isla markaasina sheegay gabar asiga la dhalatay inuu siinayo beesha Shiikhaal ha gubtaan ama ha guursadaan ayuu leeyahay maadaama gabar laga dilay ama gabadhii la gubay oo wiilkeenana uusan gubin hase ahaatee waxa ay leeyihiin haddii la toogto Sayid Cali waxaa dhammaanaya beesha Shiikhaal ninkaasi oo si toosa ugu hanjabay odaga dhalay luul Allah u naxariistee waxa ay leeyihiin haddii wiilkaasi la dilo dad badan ayaa u dhammaanaya sidoo kale
قبدا ماشي سو استاكتي ايو ان الشرارك كفايدي وحا او نيري قبدا سي ايان اذي هاينا اي عدالة هلا سميو شيخالي كدكتونا دا هدي اي ديشان سيد علي اوغادا داد بدن ايا اردي منايا حتى دادك حكومي او محكمة دا هجوغو تانا اي دي سينا يا قول سادة قدانا نيقا ولاشي تانا اي دي سينا يا قول سادة ولاشي وي وامرين دي ويسيغ متن قول سادة انا قول انا ديشت انا هيدي كنكو يتباح دي بدان قريرك الشيخ قال ومرتي لحنا وانو ايش دينا وانو ايش قول سنة سوالي نروا ميت ما نكلا بنا قبلنا انو حا سواري ايقا حوايا حدا ايقا حوايا قلورتير قبر قبر لوقا بحي محاكا وي لقا قاتا لان قاب نمضنا ما اهم واحد يلي كوري الاماني نبي اللود ايا قلير لقا سوسار سال الله سعطان با سيدا اد ما قشين وذاقاسي ايا اسيقنا وحا اول ليهي هدي اد قادة وايسان تلدينا او ويل كاسي لدلو داد بدن ايا او دمانا يا شاكادة عرقا ايسكو سي شرارتي باشا شيخال ايا ستو سلوغو هنجبيا قبدا مالين هورو براها بلشدا اما ورباهين تسود دوبتي او باشا شيخال او دشي ايا ايقنا وحا اي ليهين هدي اد وحسكو هايسان اماذا ويل كاسي والدليا قبدا سي وا او دلي سكستوها اهاتي باشا شيخال هوبكا ايي قادن ايسا ايي نهدي قبر كميد اه باشا شيخال اسلامر اهان تاني المها برقدر هايستا ايا وحا اي تري المها هبر قدرتا او آن دلي حتى خوريا ايا انسو ديبيا سكستوها اهاتي باشا هبر قدر او قبي اهان بكسو غنق المدوك ايا اسو هنجبيسا باشا شيخال وحي نصيدو كلا اقفيان اباها دلي لول الله انا حريستي شيخ ايا اقفيان وحي نكو تلماميان او دي سقجان سكستوها اهاتي باشا هبر قدر ما اقمي دلك سيد علي ان اي كفر حيان ملايين صومالي او كليها ايسان كفر حينين باشا شيخال وحا هوال اهي سكستي اوهن جبان ان امد صوماليات اي قرب اتهي او دي عبد عسيس او قبر ديسي لقبي اسلام مركاسنا سي ارحان درن لود دلي وحانا قرب تاغن امد صوماليات ملكست اي جوغان باشا هبر قدر مالين كستا اي براها بلشدة سوفا دي سنيان اسلام مرأهان تانا وحي كوهن جبيان ان هدي لطوقتو سيد علي ايو آري دونان ويلل بدن او شيخال اهي هسا اهاتي دولة فدرالك صوماليا ايا توغن ايسو محكمة ها دولة دا ايا اوشق ايسا او دا قاسنا عدالت او كليها ايو سوغيا باشا شيخال نوح اوغو قلي ملاحن ما داما او دا قبدا لديلي او عدالت او رادين ايو هدين لحكمان دولة فدرالك صوماليا محكمة هيدا ايا عدالت دا ايا حكمتي سيكا سباها اهاتي باشا هبر قدر حدي سيد علي لطوكتو محي سمي دونان مو آري دونان او دم بيقا مي يسيب بطسد دونان لول عبد عسيس يرير كيدا وحا قرب استاغن ملايين صومالي اه dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaato dalka